السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن وانا اكسن داوذي الوحة كسو دواتان برامش كاروري بحسن وانا صبح نمو تلادا اهتارق دنائي كوبيغان تاي سيديدي لباتنك بيشا فبرايو سند كلابادا كون سدحي لباتنك برامش كاروري بحسن انتو هاودا كتيرا ديو ربير راليكا نغضو وحاكولا سعود سين دوناني قو اهنم عوزقورا وحيابا ساكا اتكاد هندون تبرامش كاروري بحسن وحاكم دا مدحوينها دالك كينيا دكتور ويليام روتو او شيغي إن ما ملكيسا اونا عدنا تاكورينين سيدو كلا وحاد كودا واندون تابرامشكا وزيرك أرماها ديوادا مصر او تابان سانا كدب بوغداي دالك سيريا هاگاك سيدو كلا وحاد رامشكا اد كودا واندون تا انتو او هاودا كوچرا يمن او لوغو داقايا حال لبيع لابا بليان او دولار بلسا قرامدا ميدوباي ايا سيدو كلا عدساتي ان لكورنيو قيمها سي لعكتا غاريه هل دبيع لابو بليان او دولار قدبادا سيو سيدو كالي واربحن حيسالي ها ياد واحد كو داوان دون تابرا مشكاروري بحسن انتو او هودا كوچرا سنة قد وراكسن نانكو بلاوي مدحوينها دالك كينيا دكتور ويليام روتو ايا وحا وشاعة قادي ان ما ملكيسا اونا عدنا تاكورين مدحوينها دالك كينيا ويليام روتو ايا شاعة قادي ان دولد تلاد هايسا اي كينيا انكا سيسي من اوغو اديغي دونتو يدو آنن ايجين قبيل يسيدو قلبا تاغيرو سياسة ديد لبادوبا هقاميها دالك كينيا او شعب كوغو باقين اي ميدوبان way nabad ku wada noolaadaan ayaa xusay inuunan jiri doonin deegan baarlamaaneed ku dambeeya dhinaca hormarka waxa uu sheegay inuu dhamaan madaxda la soo doortay kaashan doono si ay uga wada shaqeeyaan hormarka qaranka madaxweyne William Ruto ayaa dhamaan u mahadceliyay Kenyaanka sidii bishii 8aad ee sanadkii hore ay si nabad ah ugu codeeyeen Ruto ayaa arabka ku adkeeyay in la soo gud Ruto ayaa arabka ku adkeeyay in laga soo gudbay xilligii hoggaanka siyaasadeed lagu saleen lahaa qabyaalad dhanka kale madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto ayaa ka hadlay qorshaha dawladda ee hoos loogu dhigayo qiimaha shidaalka waxa uu xusay in 3 sano gudahood ay sidoo kale dawladda qoys waliba siin doonto gaaska cunada lagu karsado si loo soo afjaro adeegista dhuxusha waxaad wali si toos ah u daawanaysaa barnaamijka aruuriye baxsan ee Shakaal TV haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaan ino eegaysa Sagal Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Hargeysa subax wanaagsan daawadayaan kuna soo dhawaada barnaamijka aruuriye baxsan waxaan idin la socodsiinaysaa aniga oo Sagal Maxamuud Cumar qormadeena koobada saaka waxaan ku soo qaadanayna go'aamada shirka wada fulay
سنتي كل سجال بقول يكودي لودي بشي ديسمبر وحاكفر من تلك سويسرا شروينا عقبتي بشدي يهود أهاي أيروب يمريكن كتكنيت قامضي شركاسي وحاكم إذا إن دولة يهود لا ذا إلا جسمية روك فلسطين ووقت جاسي وكم سنتري إنجليزكو وحاكلي قامضي شركة كم بتنقضي إن ست تاسي وهركش ولا سمية صندوق قارن ولا عقل غوريو كتبنا العقد تاسي لغو يفسدو كريها يروك فلسطين إبرشدة عرب لا ذا هاي ملكية دون أي وريان تذكى يهود أن ركاسي تكن يكوى أكوريا وحاكلو شركاسي لغوك أمي إن تذكى يهود أنشاق أن ركاسي تكن لشقالي سيو قرشها قضب ككلاء مهم كأهيق لشركاسي أي إسنا نقضي إن مدكونا صنع قدهود لغا سمي ركاسي دولد تذكى يهود أهي ليهين قضب وذي شركاسي لغوك عدي أي دمان تدفولي إيادو صنع ديكون سقال بقل يستيديا فرتنكي أي هلين دل إيا دولد مقارو تذكى يهودا تاز او اي وليبا كسامين تلك فلسطين اي قرشيين اين اي كدكتان دولة دودا روكاسي تدكي فلسطين اي ديكنا مانتا واحا اي كل هوس نوليهين دولة يهودا هلكا كوا كلاو بذاني اسكاقا قحين طب كين لبادة ساكا وحاينوكو ايغينا فرحاد اي يسلوحبا مسكح ذا ويكو ذا تشيران حالا ذا نلاشي اينو كجرنو وحا ابو رقاب كاينو فكرنو هادي اينان اسم دالكو سامين قاب فكر كينا اسم بدانيسو حالا ذا نلاشي اينو دوني ذا كود كيدا ما هميد اي نظام كيدا يبرواق ذا دادان اي اومد غار اهي كوني اوليهين دوني ذا الله سبحانه وتعالى وحا او باهي خيرات كالدون او قو ذا هنقوب كستلاغ هلو بد اي بريبا لكن او قو هلي ذا برواق ذا وحا كود حقرصون حال خلاليان اي فرسرات لغو فرفرو هذا مقدمان الله سبحانه وتعالى وحوسيه لحد إيه مسكح إسكوميد أه أو أي كسيميهين أو سيسي مريقو وذا فايدي سنكران وحانا أي كلان نقضان ميد كرتا أو فهما سيدا لولا معاملو نلاشا إيه سيدا لو قديقو ميد أقبالي كرتا ربيتان كيسا كاس أو كو قوليستا كفايدي سيغا ديغانك أو كنولي هاي وحاكا لأوجرا ميد فوراها نلاشا آن إسكوديين إنو هيلا أو مرق إيه مسكح ميدنا أنجلين كاس أو قاتشو ترحوم إيه سليح كو رحنول ديغان كيسا وحا او كاسي اسكو قنعيا اراد اه حالكا نلول ماله محايا لا اوغو ميلك استسيداس ايي احايد لكن كوا كفا ايدي ستي مروق ايا مانكا ايا كديغي بيد نلوشا و سهلن وحا نجرتا حكمة تلاهدام فرحاد ايا سيلو عبا كليقود ايا مسكحدة كوا دا جران هادا وكاد كالاسو بحضا مسكحدة ايا لنولانيسا الله سبحانه وتعالى وحا او قرآن كريم كأهكويري لبا هانتي وانو كراميني آدميا وحا نو حمبارني بد ايا بالربا وان كفرت لي ان بضان او خلقي الله كمد اه فضلي بوحدام اقليق ايا الدنيا اخربا ادك كفايدي سكرتا قوب كست ايا وقتي كستوات جوكتو وانا هل كالس كدافي وانا انا انتو سنة او ودا ان حكا لهين ايمان كينا كو كيتسن سي اينو اسبدل وقو سمينو نلوشينا هل كقرما دينا ستحادة ساكينو كو ايغينو سيدا ديب تلوغا بذبادا إمام أحمد بن حنبل أيا ويدي حاتم سيدا ديبات تدا تذكا إن لوغا بذبادي كرا حاتم نوحا أو كمدها تذكا حكمة دي أقلي لوغو تنينجري وحا نوكوري مالكا وحكا سيدتك مالكو ذا نفراها وقاقات ويكو ديبايان أذوقنا مرنها ديبين مركي وحكا بهذان أقابو يغنا مرنها كو ديبين وحا ذوبا هانتاي إنا يكو قبتان أما كو سيان إمام كي أيا كوري حاتمو أرين تاسي وي حاتم نوحا وكويري أرين تاسي وناكسن أياد ديب خطتك كاكبت باريسا شيخي يحيى بن معاد إسوغ نوحا ويري آدميقو وامسكين سيدا أو فقري غي صبوان لماذا أوغا بقيو هادي أوغا عبسان لها نارتا أو بذباذي لها سيدا أو هانتيدا أوجي علياي هادي أوجي علان لها جندا أو غاري لها قرما دينا فرادي ساكا وحاينكو سوقا دينا قرما الدنيا ذو مال مكوان المنافقة أيا صامر رسولك صلى الله عليه وسلم يسوغ أصحاب بلن كلك ليين كيد هوستي وحان أوكوري أو ركيغ أون هيلو أيا أنيقو كتش على هاي بلن كينا رسولك صلى الله عليه وسلم أيا كوري لما أنت واني ذين دم بدافي إن كاسي موياني لنكن همي جيس أيا متكوبن أو أدويا كي الهم ياغا متكليا أو لكلنك الله سبحانه وتعالى يا عالم كتنبي حي انتاسي كتنبي ويدب يرتعي أدويا ذا شقة ذا درجة ذا ذهب كذا لعك تيدا عروت تيدا شرف تيدا عاني مذيد يفوق يذيدا وحب
waxba kama aha aakhiro allah subhanahu wa ta'ala ayaa ku sifeeyay munaafiqiinta inay ku hamiyaan naftooda oo kaliya calooshooda iyo rabitaankooda adduunyo mana laha hami ka fog intaasi qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay yeegsin kana dambeeya caalamkan waanu ogyahay inay adduunyadu tahay maalmo kooban qodobkeena u dambeeyana waa xikmadaha maanta كو هاداد ربطة إناد فرحات كونولات مدى قابن آر قوسم هادي آدوني سيد إناد مددر كونولاتنا سامح أسامي هنددك لابا عاقل كواقفك عرب كيسو كدن بيو مسكح ديسا نعس كونواكن عرب كيسو كوري مسكح ديسا صدح دادكو وحي أركان حنونك جرتاها كمغدا لكن ما أركان حنونك الروح دادو لا إلدارن تهي أفر كان دادك أغو أقلي بضاني واكن إسو هايستا إن أغو حكم دياري هاي شن إسكتر إن هذا قلط أدمرك شيء مسكح هذا كبح وايو واي وحكاه رجوك سنية إن هذا دال دم بس ميسو أو عبس أيوك أو أبوريا كق هذا عشر كدي من إسكيل لو لح لابطيد أقوم بقر رحن لبحية إعتبر كي أيان أقبق أي خيانة ضبة دثك أوفر حتى بظن لشو ودثك وحبحية ماها كوقاتا سديد إسكتة إن هذا نقطة عد عين هذا نقوم إذنها إسكتة إن هذا نقطة ضيح هذا نقوم إذن إسكتة إن النقطة حديقها لكن نقو حديقها وفتين كبذن سيديد تذكو وهانتي آن لقوين كرين ساقان هاد يد أغو قال سناد قف سينكر توا وقتي جاجة مركا أذ وقتي جاجة بحنس وعاظورة ساقيب نلوش هذا كمدة وآن ديبو هيلين بوبية طبن بدوين تهاليس تبذن وحاي سوصر تدباليها نحيان دير لبية طبن تذكو أفر وجي جاجة وحاد هيلي ساني يندودة هذا الكاجن أدبحي سيأي كوج على ذان وأن حريسو سيأي كو قدريان إمي خنان دبي ديقو عليو استوديها عن كلانا مقالة نيروبي وحد ولي ستو سودا واري سابرا مشكارو ريب حسن شكال تيفي حاتن نمقالة دا جيكتشيغا دوقا مامولكا قبر بايح ايا كور بحيي قبر دوداقي حكومة دا دولة ديگان كا سومالي دا اي دالك ديبدي سوغو درتي مسوليين تا مامولا دا مقالوين كا وحانا وربحين تانينو ايجيا وري هاييغا كوسوغان جيكتشيغا احمد كويسشن warbixintan ayaan daawadayaal ku eegayna khibrad wadaagi dhawaan xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu dirtay qaar ka mid ah wadamada horumaray masuuliyiinta maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida duqa maamulka magaalada Qabri Bayaax mudane engineer Khalid Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhawaan masuuliyiinta khibrad wadaaga u tagay dalalka Sweden iyo Finland ayaa maanta xafiiskiisa nooga warbixiyay khibrad wadaaga ay kala soo kulmeen dalalkaasi isagoo su'aalahan ka weydiinay ku aadan qorshayaasha uga yaala hannaanka horumarneed ee magaalooyinka muhiimad ugu balaaran ee kulli wareysiga loo daaran yahay waxa weeyaan maamul magaalooyinkeena deegaanka lixda maamul magaalo aan historically sida ay ahaayeen iyo waxa weeyaan madama experience sharing ee dawladdu inta noo qaaday dhowr wadano Yurubta ku yaala aan soo aragnay iyo waxyaabihii aan ku soo aragnay xaqiiqdii oo afkaar ahaan aad u kala duwan waxa weeyaan markii ugu horeysay experience-gan ama khibrad wadaag khibradan aanu tagnay meeshaas waxa looga dalnaa waxa weeyaan dhowr shay looga dalnaa dhowr shay looga dalnaa waxay ahayd waxa weeyaan maayirada maamul magaalooyinka in maskaxda عشان madama meel ka tageen meel kale tageen oo yaraan maskaxdooda in balaarato oo maskaxdoodu ay noqon karto علشان mid halkaad waxa weeyaan wadamadaasi ay taagan yihiin kuwa taagnaan kara ama isku dayi kara isku day sameyn kara ujeedka labaadna wuxuu ahaa madam inta badan magaalooyinka inta badan waxa weeyaan waxaad qashinkeen ugu daasan yahay waxaan ognahay caagada qashinka ee la tuuro ee ma lagu tuuro 500 sano kadib ciidda ku darsanta 500 sano maalinka caagada tuuri kara caagada tuuraya ama bac la tuuraya inteen leg bay qashinkaasi inteen leg ayuu saameyn ku yeelan karaa weeyaan bulshada meesha degan laba shay bay sameeyeen oo aad muhiim u ah waxay sameeyeen inkastoo ay ahaayeen private sector waxay sameeyeen qashinkii magaalada laga soo ururinay qofka marka gurigiisa ka soo baxayo ama qashinka gurigiisa ka soo saarayo saddex qaab uu qaybinay
mid waa caagado midna waa bir waa birta midna waxa weeyaan waxa noqonaysa waxa weeyaan waxa weeyaan oo bahaladan buwaagta iyo qashinkooda marka qaabka ay haddana dib iyagoo sidii recyclingta lasoo maraya dib lagu sahlay marka waxay ku tusinaysaa dhaqaalan laga sameynaya bay-adii iyo bulshadu lafteedisa uga nabad gasho waxa weeyaan qashinkii daadan lahaa meelaha ku daadan lahaa ayay saameyn ku yeelanaysaa marka markaan dib ugu soo noqdo bulshadeenna waxaad arkaysaa qofku isagoo wadada bartankeeda maraya isagoo caagad ka tuuraya daaqada ha waxaad arkaysaa isagoo xanjo ku tufaya waxa weeyaan wadadii waxaad arkaysaa wax badan oo noocaas marka waxaas badan ee noocaasa waxaa laga qaadayaa cudurro mustaqbalka waxay saameyn ku yeelanayaan waxa weeyaan bulshadii iyo bay-adii marka taas sidii looga taxadari lahaa waxaa muhiima qof kastaba qashinka yara gurigiisa u yaalla inuu goobtii qashinka loogu talagalay si dhulkaasi nadiif u noqdo inuu saas sameeyo waxay ka mid ahayd casharadii aanu soo baranay tan labaad waxa weeyaan dee waxaa laga yaabaa waxyaaba badan magaaladan tagna dhaqaale ahaan saddex goor bay ku laba goor bay ku libajibaarmaysaa deegaankeena waa hal magaalo oo magaalada jigjiga ka yar oo kooban oo haddana intaasoo bilyan isticmaalaysa sanad miisaaniyadkeedu yahay isku dayga laga lahaa laakiin waxa weeyaan bal waxa yar ay haystaan waxaa weyn ay haystaan waxyaaba badan oo yaryar ay maareeyeen baa jira waxyaabaha badan ay maareeyeen inaguna aan rabnay la maareeyo ayaa ahayd waxaan kasoo baranay waxyaabaha kale aan kasoo baranay meesha waxaa ka mid a dad qurba jooga oo aada u wanaagsan oo deegaanka waxa weeye inna maalgashada loo baahanyay markastoo deegaankeena la maalgeliyo warshadahaas hadda halkaan kusoo aragnay waa private sector waa waaxda shaqsiyaadku ay iska leeyihiin aan dowliga ahayn maadaama saa tahay khibradda halka ay kala yimaadaan deegaanka la yimaadaan oo waxa weeyaan recyclingii ay sameyn lahayn calashaan qashinkii soo wareegi lahay haddana dib bulshada ugu soo noqon lah ay sameyn lahayeen waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan iyo fursadaha ka banaan deegaankeena ay ka mid tahay waxaa laga yaba dhaqaale ahaanna cusleen laakiin waxaa isku dayga ayaa muhiima marka waxaan rajaynayaa inay waaxdaas intay soo biirto inta badan laga bilaabo waxa weye inta saamba loo qaato maamul magaalooyinka in lixda maamul magaalaba lagu soo dhaweeyo qofkii maalgashi ku sameynaya waxaas waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax badan laga qabtay ee dadaal dheeriya la sameeyey ee number xitaa loo sameeyey la garan karo oo maalinta la goonaya iyo maalinta la beeraya la garanay waxaan kusoo aragnay waxaa kamid ahayd dhirta waxyaabaha kale aan kusoo aragnay waxaa kamid ahaa nidaamka biyaha biyaha inkastoo biyahan haysanaa yar yihiin haddana waxaa qasaba in la maareeyo iyadoo yar in la ilaashado waxa yar oo la maareeyo oo si wanaagsan loo isticmaalo tusaale yaroo kooban marka nii sheego biyahaad hadda kusoo farxalatay waxaad arkaysaa dina dib kugu soo noqonay waxaa laga yaabaa wixii qashina laga soo saaray tusaale hadda meel bayna geeyeen meeshayna geeyeen dhowr qaab ba u kala qaxaysanayd marka ugu horreysa ay biyuhu soo gelayaan qaabkay yihiin iyo markii kadib haddana qaabkay noqonayaan iyo markay nadiifta noqdaan waxyaabaha aan kusoo aragna waxaa ka mid ahaa meelahaas calashaan biyaha qusakhda biyaha ee magaalada ka timaada xitaa in badda lagu shubo xitaa ma quurayaan badda marka lagu shubo waa laga nadiifin waxyaabihii oo dhan waa laga hadhaya qashinkii iyo wixii oo dhan qashinka maxaa lagu sameynaya marka qashinka waxaa lagu sameynayaa beerihii baa lagu bacraminaya oo waxa weeyaan dee adduunka o dhan baa recycle adiga waxa weeyaan aada sii daysid ayaa waxa weeyaan wax kale manfacu ah wax kale wuxuu soo daayan adigana manfac bay kuuta marka taas waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee soo aragnay bulshadeenna waxay haysataa waxa weeyaan dhul beereed daaqsimeed aada u weyn kaasoo haddii la beero wax badan la soo saaray wax soo saarka xukuumadduna waxay noqotay dee barnaamijkii dalagiyo daryeel in bulshada lagu dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha wax soo saarka beeraha haddii mar kastaba ay taabo gasho oo dadaal badan laga sameeyo aakhirka waxaynu gaadhaynaa darajo waayo wax kasta oo la cuno waxa laga sameeyaa waxa weeyaan de waa wixii lasoo saaray wax meel kale ka imanaya ma maadaama nolosheenuna ina ku tiirsanaan dibadaha iyo wax dibadda iyo badda inoo soo mareen muhiimadda ugu balaaran in lagu dhiirigeliyo bulshadii ayay xukuumaddu qaadatay wax soo saarka beeraha taasna waxa weeyaan barnaamijkii dalagiyo daryeel ayaa ku caddaynaya waxay u baahan tahay waxa weeyaan dabagal dheeriya iyo bulshadii lagu dhiirigeliyo iyo kii wax soo saartay oo aada waxa weeyaan loogu dhiirigeliyo si guud marka loo eego kullii khibrad wadaagii aad ku maqnaydeen maxaad gashi guud ahaan usoo qaadateen ka maamul ahaan maamulkiinii kullii khibrad wadaaga u tegey maxaad gashi guud ahaan si guud aad usoo qaadateen markaan shalay meeshaa ka nimid marka magaalooyinka nimid magaalooyinka maadaama dadkeenu ina ahayn reer magaal waxaa laga yaabaa magaalooyinka waxaan ka dhacaya ama dhacdooyinkan magaalooyinka inay saameyn badan ayna ku yaalan
waxa laga yaabaa in la iska dabaqo intimiga shaqo lagu sameeyay ha marka waxaan u baahanahay in bulshadana waxa muhiim ah in la wacyi geliyo anagu inta badan madan ma magaalooyinkeena qorsha ugu horeey la qaata waxa weeyaan waa cagaarinta iyo bilicda nadaafada in magaalada magaalo qurux badan ahaato cagaaran oo waxa weeyaan markastana bilic gooniya bulshada meesha ku nooleed ay kala kulmi karto een taana waxa weeyaan qorshooyinka qorshaha inta badan magaalooyinka ay qaateen in magaalada la cagaariyo la hagaajiyo oo waxa weeyaan bilicda nadaafadana qayb la xadle laga qaato wixii infrastructure xilliga maadaama moodooyin ha noqoto ama kalsoonaan ha noqoto ama carar kale loo dhigay ha noqoto in ugu yaraan wixii noqdaan wax dhaxalgala oo mustaqbalka fog bulshada saameyn ku yeelan kara inay noqdaan. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweshin, Shakaal TV, magaalada Qabrabayax. haga gusqusano qodob wanaagsan wali waxa si toos ah u daawanaysa barnaamijka Ruuri Baxsan ee Shakaal TV wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo 10 sano kadib sidoo kale booqday dalka Suuriya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa la kulmay madaxweynaha Syria Bashar al-Assad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga kadib markii uu booqasho ku tagay Syria iyo sidoo kale Turkiga taasoo noqonaysa booqashadii ugu horeysay ee diblomaasi sare oo dalkaasi ahaa uu ku tago muddo 10 sano ah Bashar al-Assad ayaa sidoo kale fursad taageero ah ka helay dalalka Carabta tan iyo markii uu dhulgariirka ka dhacay dalkiisa Suuriya iyo dalka Turkiga bishan taasoo gacan ka geysatay inuu yaraado go'doonkii diblomaasiyadeed ee dalka Syria lagu soo rogay kadib markii ay dagaalada sokeeyay ka qirxeen dalkaasi sanadkii 2012kii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee safarkani ay tahay howlaha bini'aadanimo iyo in garab istaag loo muujiyo shacabka Suuriya wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa u sheegay telefishin laga leeyahay dalka Masar in sidoo kale uu safarkani bidaaminayo rabitaanka in dib loo hagaajiyo xiriirka labada dal Masar ayaa ugu deeqday shacabka Suuriya ee waxyeelada ka soo gaaray dhulgariirka ilaa 1500 oo gargaar ah taasi oo ay si buuxda uga wada shaqeynayeen xukuumadda Suuriya ururka jaamacadda Carabta ayaa hakiyay xubinnimadii Suuriya sanadkii 2012kii kadib markii ay xukuumadda dalkaasi gacan adag kala hortagtay dibadbaxyaashii sidoo kale dalalka Carabta ee gacan sar ee qowrahade ee sar kale Mareykanka ayaa iyaduna sidoo kale taageertay mucaaradka dalkaasi haga haatan dalka Soomaaliya raisul wasaaraha Soomaaliya mudane Hamza Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday ururka iskaashiga Islaamka raisul wasaaraha Soomaaliya mudane Hamza Cabdi Barre ayaa shalay kulan kula qaatay wafdi ka socda ururka iskaashiga Islaamka oo uu hoggaaminayay kaaliyaha xogeyaha guud ee arrimaha siyaasada Danjire Yuusuf Maxamed Aldobi raisul wasaaraha Hamza iyo Danjire Yuusuf ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka ay iyo wada shaqeynta labada dhinac gaar ahaan kaalinta ururka ay ka qaadanaya awirahde ururka uu ka qaadanayo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale xasilinta deegaanada dhawaan laga xoreeyay qawaarijta raisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu si weyn u boogaadiyay garab istaaga ay OIC u muujinaysa shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya Danjire Yuusuf ayaa dhankiisa raisul wasaaraha uga mahadceliyay kulankan wuxuuna tilmaamay sida degdega ah ay u soo ajiibeen baaqi dowladda federaalka Soomaaliya baaqa dowladda oo shalay jeediyay raisul wasaaraha Hamza
ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha bini'aadamnimada iyo sidoo kale gurmadka deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab kuwaasi oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed oo soo kaabaya nolosha dadka ay muddada dhibaateynayeen argagixisadu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay shir gudoomiyay kulankan ayaa sidoo kale isku duwayaasha mashaariicda kala duwan ayaa waxa uu furay in sanadkan looga fadhiyo in ay hirgeliyaan mashaariicyo intii hore ka badan sidoo kale mudanaha ama mudane Xamse iyo xukuumadiisa ayaa sidoo kale mudooyinkii dambe xoogga saaray xasilinta deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa gargaar iyo waliba adeegyadii aasaasiga ahaa si dadkaasi loo tuso in dowladnimadoodii ay u soo laabatay. Dowladda Kenya ama dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dowladda Kenya ugu baaqday ama sidoo kale ay soo gaarsiisay lacag dhan 16 bilyan oo shilinka Kenya ah si loogu taageero dadka ay saameysay abaarta. Dowladda Mareykanka ayaa ugu yaraan 16 bilyan oo shilinka dalka Kenya ah ugu deeqday Kenya si loogu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sida laga soo xigtay hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID lacagahan ayaa wax ka tari doona baahida degdeg ah ee sidoo kale ay qabaan ku dhawaad 1.3 milyan oo qof oo ku nool Kenya kaalmadan dheeriga ah ee cuntada ee Kenya ayaa ku soo beegantay iyadoo ay jirta abaaro sababay in ka badan 4 milyan oo qof ay la soo darsan macluul daran iyadoo tirada la filayay inay kor u dhaafto 5 milyan marka la gaaro bisha Juun ee sanadkan kadib xilli roobaadkii shanaad ee geeska Afrika wadarta guud ee roobabka Kenya ayaa hadda ka yar 700% celcelis ahaan 30 sano ee dalka intiisa badan taasoo sii xumeynaysa baahiyaha bini'aadamnimo hay'adda USAID ayaa waxa ay bixin doontaa cunto degdeg ah sida galley digir saliid cunada lagu kariyo iyo qudaar loogu deeqayo qoysaska ku nool meelaha aan suuqyada maxalliga ahi shaqeynayn hay'adda ayaa intaasii ku dartay in qoysaska ku nool meelaha ay suuqyada ka shaqeynayaan la siin doono kaalmo lacag cadaan ah hay'addu waxay sidoo kale taageeri doontaa barnaamijyada looga hortagayo laguna daaweynayo nafaqo xumada caruurta iyadoo in ka badan 970,000 oo caruur ah ay da'doodu tahay 5 jir iyo kuwa ka yarba ay nafaqo xumo ba'an ku haysato dalka oo dhan Madaxweyne William Ruto ayaa soo dhaweeyay arrinkani kadib booqashadii ay dalka ku timid marwada koowaad ee Mareykanka Jill Biden madaxweynaha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in la garab istaago maadaama dalka ay ka jirto abaartii ugu darneed ee ka dhalatay roobabkii 4 sano ee la soo dhaafay aan dalka ka diin haga gabagabadii barnaamijkeena isla soo gaarnay Yemen ayaa waxaa lagu deeqay lacag ay gaarisay 1.2 bilyan oo dollar balse qaramada midoobay ayaa codsatay in la kordhiyo lacagahaasi qaramada midoobay ayaa ururisay lacag gaarisay ilaa 1.2 bilyan oo dollar oo lagu talagalay gargaarka bini'aadamnimo ee dalka Yemen laakiin lacagtan ayaa aad uga hooseysa bartilmaameedkii hore ee qaramada midoobay ee ahaa 4.3 bilyan oo dollar si wax looga qabto xaaladaha aadka u daran ee ka jira dalkaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken
oo ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay Geneva ayaa waxa uu ballan qaaday in Mareykanka uu bixin doono 444 oo milyan oo dollar oo taageero bini'aadnimo ah oo uu siinayo dalka Yemen isagoo ugu baaqay dibadbaxyaasha kale inay gacan u fidiyaan dalkaasi Blinken ayaa sheegay in dhaqaaleyaradii ku timid dalka Yemen sanadkii hore inay ku qasabtay hay'adaha qaramada midoobay inay yareeyaan shaqooyinkii ay dalkaasi ka wadeen Blinken ayaa sheegay in Mareykanku ugu deeqay dalka Yemen ilaa 5.4 bilyan oo dollar tan iyo markii ay colaaduhu ka bilowdeen tan iyo sanadkii 2014kii waxa dalka Yemen uu la daalaa dhacay dagaalo sokeeyo iyo waliba sidoo kale kuwa ay hirdaaminayeen dawladaha gobolka taas oo u horseeday inay burburaan kaabayaashi dhaqaalaha ee dalka Yemen. hagaaginta sina waxaan ku soo afmeeraya barnaamijkii aruuriyey baxsan oo si toos ah uga daawanaysiin shakaal TV barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigu aan imco cusguro waad ku mahadsantiin daawashadiina sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii gala qayb qaadatay anagoo isku duuban waxaan dhammaantan idinkaga tagayna sidaas iyo fiyamaanilla assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.